xildhibaanada golaha guurtida somalilan ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay ajendaha qodobka siyaasadda arrimaha dibadda somalilan iyo dardargelinta qadiyadda ictiraaf raadinta. Kala fadhigan way ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golahaasi ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday soo jeedimahooda, taasoo ay kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda oo maalintii labaad ay mudanayaashu falanqayn ka yeesheen. Xildhibaan Axmed Aadan Qalinle ayaa soo jeediyay in waddamo badan oo dunida ka mid ah ay danaynayaan Somalilan, taa beddelkeedana Somalilan ay kaga bedelato aqoonsiga ay raadinayso. Siyaasadihii arrimaha dibaddu ee caalamka wax weyn baa iska bedelay, ama Yurub ha noqoto, ama Rebari ha noqoto, ama Yeesheen noqoto, meesha doontaan, ama Afrika ha noqoto. waxaan u baahanahay inaan la jaan qaadno. waxaa isbedelaya, isbedelkaas socda. weliba innaga baahiwan bay noo haysaa, maanta waxaan ku naalaa bogcad Ilaahay barakeeyay wax waliba dihiin. in halkii danta qaranka Soomaaliya ku jiro la raadiyo ayaa muhiima. waxaan ognahay in wafdi Mareykan inoo yimid oo ka socda Kongareska Mareykanka. waxaan ognahay in qolooyin kale oo Ruushka iyo Cudurka Hoosaan socoto. marka waxaan u baahanahay muhiim in halkii danta qaranku ku jirto ee innaga wax ku bedelayna de waxa la noola imanayo maadaama aanu nahay daldihin. waxaan u baahanahay innagana madaxda qarankeena iyo cidda halka arrimaha dibadda noo joogta inaynu helno inaan waxaynu ku bedelano waxaasoo aqoonsigeenniya qofka noo imanaya. marka danta waxay ku jirtaa siyaasadeena arrimaha dibadda ugu muhiimsan inaynu ku bedelano wixii la noola imanaya innaga inay dalkeena la aqoonsadaan. xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indhaindho ayaa soo jeediyay in dowladda Shiinuhu ka cadhaysan tahay dowladda Taiwan ee Somaliland joogta, oo uu tilmaamay inay ku adkaysatay in laga saaro Taiwan, balse arrintaasi aanay xaq ugu lahayn dowladda Shiinuhu Somaliland. waxa weeyaan cadow badan bay meeshani leedahay. foreign policy in halkan laga qeylqeyliyo uma baahna. in hoos wax loo wadaabuu baahan yahay. markaan saxaafaddu inala joogina waynu iswaraysan. markay saxaafaddu inala joogtana ku gandadegi mayni. waxaa ka war haysaan Faransiiska guurtidiisii inay hadashay. ma inaga u tagnay iyagaa gartay haddaba. Ingiriiska waa la mid. saddex dekadood baa loo samaynayaa baa layidhi Horn of Africa. mid baa layna siiyey. dee anigu ma qabo markaa inay arrintaasi xun tahay wasiirka arrimaha dibadda iyo admi intay dhul mareen waa ogtihiin. meelo waaweyn oo aynaan gaari jirin bay arkeen. innagana sidoo kale rag miisaan la inoo yimi. waxaan qabaa inay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. mar kasta oo arrimaha guduhu hagaagaana arrimaha dibaddu way fiicnaanayaan. arrimaha dibaddu waa high broker. waddan buu iibinaya. maantase waxaa taalla halka aynu adduunka kaga naalo in baahi weyn loo qabo. anigu ma odhanaya Shiine. Shiine xamar buu joogaa. inala diidi kiidii yimi saara mooyaane wax kaluu inoola yimi ma jirto. waaradeer annana nalama aqoonsana kana lama aqoonsana maxaa lagaa siiya. wax kale ma haysa, waa laga waayay. kan saara un buu xaqnay nooguma leh. xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka tirsan golaha guurtida Somalilan ayaa sheegay in ictiraaf raadintii Somalilan ay la gashay laba nin oo ishaysta oo uu ku tilmaamay dowladda Taiwan iyo Shiinaha. waxay la galeen ictiraaftoonkii inaanu kala doorno laba nin China iyo Taiwan. oo aynu Taiwan qaadano China ka tagno. waxaa la yidhi nin baa u tagay wadaad. wuxuu ku yidhi waxaad igu ducaysaa ducaan lacag ku helo. wadaadkii wuxuu ku yidhi adeer haddii lacag ducaan lagu helayo cidee iyo baahi badna. Taiwan iyadoo muctaraf lagu yahay oona kursi ku leh jamcada horo ka dhaxaysa yaa inta laga qaaday China laga siiyey. balse waliba China diiday in iyada kursiga la siiyo oo iyadoo fadhiisan mayno. bal ka waran dowladda caynkaas aan ictiraafsanayn ee kursigeedii laga qaaday yaanuna doonaynaa inay noo shafeeco qaado. Xamse Xayid, wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV.
Hargeysa.